أعوذ بالله على الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون قرحان وحو هلكان كدعا إن شاء الله سديد ساعة ساعة هدا أن جوقنا أو مغرب أه مالتي لباد أه يا وحا هدا لك سو سار ميت هلكان يالو وقدومي هذا مدى ورطة نبادة أدير كات يا هدا هورتين يالو هدا كسو سار هل انت سلتاك نيني هدا نقار كلين كجران أيا لك يا با وحان آدي آدو مهد علنا يا دولد هوسي آدي آدو شو قرمتي runtii maaragtay gacanteeda ku soo saareen ayayna way ku maatan yihiin inta walaalaha oo gurmadka sameeyay iyo gudigii gurmadka oo soo magacaawnay maanta oo runtii markii la soo magacaabay laayada taagan shaqo adag qabtay iguna ugu mahadcelinayna inta dhimato guudana Allah u naxariisto wax badan aan hadalnay waxa muhiimno ah kaliya inaan hadda meedadkan aan asturano dhaawaceedana aan maaragtay daaweysana muhiimno ah intaas ayaan rabaa inaan insha Allah soomaalida guud ahaan hadda waa la hadlay haddana waa ku celinayaa gurmadka aan ka wada qayb qaadanno haddii ilaahay yiraahdo aan u gurmanno ambalaasaduna waa inay meeshaan noo taagnaadaan si wixii la soo saarayba hore looga qaado haddii ilaahay yiraahdo idinkuna waa maasantiin musiibada dhacday ilaa intee la'egta musiibadu dee wax hadaan soo koobi karna maan maxaa yeelay saacada ka hor intii dhimataa la isu sheegayay hadda kumaysan jirin laakiin dad badanaa dadkoodu maqan yahay weli dadkii maqnaayay oo la raadinayay qaar ka mid ah ayaan hadda haynaa marka qaar badan aa weli sii maqan marka alxamdulilah waa heli doona insha allah waana arki doona wixii soo kordho waa taa ugu dambeeya fariinta aa u direyso bulshada soomaaliyeed ee kala duwan iyo ganacsatada maxay tahay bulshada soomaaliyeed waxaan u direynaa ha u gurmadaano dadka ehelkooda ah ee dhibaatada ku dhacday ee dhaawaca ah iyo kuwa dhintay ee aan dadkooda haysan ha u gurmadaano maaragtay kuwa ganacsatadana waxaan leenahay hantidiina ha ku bixinina waxaan ilaahay raalli ka ahayn oo berilada kula xisaabtamaayo aad baa maasta